golaha midooda musharaxiinta sahle socotiin xal wuxuu soo saaray saxaafadeed oo uga hadlayo muddoxileedka madaxweyne farmaajo oo dhammaaday iyo firaaqa dastuuriga arrintaas ka dhalan kara sida lagu samatabixi karo lagu badbaadi karo murtiyeedkaas saxaafaddu way akhrisatay shacabka soomaaliyeedna way arkeen waxaan rabnaa inaan ku darno faahfaahin dheeraada aan ka bixinno oo murtiyeedkaas isaga ah ko waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed u caddayno in madaxweyne farmaajo ama madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qofii codka ahayd in dalka laga qabto inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isagii dowlad goboleed ay ku heshiiyeen ay socoweysay heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii tabashooyin ku gadaabnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey oo mid ka mid a dhinaceega fadhiyay sheekh shariif sheekh axmed waxay ku guulaysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo taasuu ku fashilmay madaxweyne isagoo 2 maalin ka dhimantaha muddoxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii isaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen taasoo caddaynaysa inuu markasta damiciisa ahaa extension ama muddo kororsi welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaafwareegayo 2 madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedaynay inuusan maalinna sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin taariikhdiisa 4 sanana kulligeed ay ahayd gacan ka hadal iyo filancy iyo in markasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka ugu dambeeyey saakii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askariyo dharcad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi madaxweynaha waxaa isaga qaldan inay awooddu tahay sharciga iyo legitimacy-ga inay tahay waxa u haystaa awooddu inay ciidanka iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awood towal u haystaa waa caqliyad faasida oo dadka soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah maalin dhoweed daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka hadalkiisi ugu horreeyay dhammaan shacabka soomaaliyeed way dhegaysteen waxa uu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay haddana sharciyo muhiima ay baasgareen maadaama isaga uu ogolaa inay saas yeelaan waxa uu haystaa baarlamaankii muddoxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey isaga inuu raalli ka yahay inay ku socotay oo baarlamaanka uu u sheegayey waxa isaga uu raalli ka yahay keliya inay socon karaan yoona u haystaa madaxweynaha taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed u sheegno madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jira waa inqilaab waaye haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira hadday tahay sidii 69-kii dhacday inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon ku fadhiyaa sababto a cid kasta oo sharci darro ku fadhiisa xukunka waa inqilaab madaxweynaha 4 sano waa dhammaatay wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan golaha midooda musharaxiinta oo tallaabo ah kow dadka soomaaliyeed waxaan rabnay inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan maxamed cabdullaahi farmaajo inuu yahay madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday xukunkana si sharci darraa ku jooga wax allaaliya wixii mas-uuliyaddaas xukunboobka iyo awoodda lagu joogana inuu isaga qaadayo wixii ka yimaada inaan shacabka soomaaliyeed aan u caddayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinna xalay sida lagu buuxi karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waan toobi waayo xilkana dhigi waayo talada dalkana iska wareeji waayo tallaabooyinka aan qaadi doonno iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda ayaa ficiladeenna iyo hadalladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayaa ku muuqan doontaa waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo waqti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay muddoxileedkiisii dhammaaday af laguma sii karo sharciyad farmaajo farmaajo waa sharcigiisiina muddoxileedkiisiina waa dhammaaday doorashadana caqabaduu ku yahay xagga aan iska dhigno sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqayna laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah stakeholderska doorashada diyaarka u ah daacaddana ka ah inay doorasho aadaan oo annaga xalay aan ku muujino warmurtiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa oo aysan waqti ku luminin
نن حد ساكن رادينا يا مد كراسي رادينا يا أصوشر الدركو فديا ما تحتوي هذا إن يس وقتي يس كل منن ما ندونا إنه هدي ويا رنم ومنتهي فرماجنا هذا وادد لونسنا وليها باوسن بعدي وحودي مين فرماج وحودي مين فرماج الصومالي أنتي كفنا ويسو أركتي باش عالم كنا ويسو أركتي وعقبت ضد كان يضل كان إلا جهور وجوبهن إلهي ما هدي سنة حل جيا كذا ما ضو سد بيعي وشرعي وبكو رجعي إن الكسي كره هاي وسي جوجان وحكمته هاي حسيلون الدردة إياه خرند دمسك دلك على لدة معسيه قريب كده هاي مركب وحنكر الجينين باش عالمك حبنه ذا قاركود وليبا إن يكون توبان إن يفرماجو أي دلك يدك ولي كسي كره هايان وحنعفي وجرنا ملك وعن رجينينا مدعين فرما مدعيني هراء دولد فدراكة محمد عبد الله فرماجو ومن موغضو من تاريخ إيسويال كسوامالي وحكا بارتي وإيه سوار دعين إنه وحكا بارتي ومن موغضو وحان رجينينا عدو وحقارتا أو تلاكو لها ديجرتو وإيهاس إيه تاريخ أسوال نولاد إنه أغلع لسانه